qaar ka mid ah barakacayaasha xaafadaha magaalada Burco oo cabasho la horyimid hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey inaanay soo gaadhin deeqihii loogu talagalay dadkaasi. Waxaanay warbaahinta kula hadleen xarunta barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxay eeday u soo jeediyeen mas-uuliyiinta kaamkaasi iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Burco. waxaanu nahay dadka taarka dabadiisa jooga. waxaanu sanadkii afraad baa noo socda. sanadkii afraad markuu noo socdo adigu saddex hay'adood waa na soo galeen. saddexda hay'adood waa nala qoray. markii nala qorayna dad iyagu algaara oo iyagu guddidu dan kale ahay ayay qoraalkayagu ku bedeleen. dad kala maxay haytay ku xaadiray qoraalkayagii. maxay haytay waxaanu ka cabananaa maamulka meesha jooga. ma aha maamul maxay haytay meesha degan. waa maamul Burco ka yimi. oo nagu soo duulay oo aan waxba noo ogolayn oo ubadkooda iyo caruurtooda iyo inta ehelkooda ah maxay ahaytoo qorto weeyeen. waxaa jooga dadkii maxay tahay kililka ka yimi ee reer miyiga ah oo aan koob biyaha ku cabin mid meel walba waa laga yimi. waxay samaysteen dad aan guddi ahayn. dad aan guddi ahayn oo dusha dadka ka haysta oo na odhanaya ma hadli kartaan juuq ma odhan kartaan xeraa noogu jirteen oo baan idinkula joogne ayaa meesha jooga. waxaa soo miidhan weeye waxa maxay tahay kaadharka laga qaaday ee dadka xooga leh ee Burco ka yimi. dadka la siiyo kaadharkoodu waa dadka halkaa taagan ee aan arkaysaan. markaanu la hadalay ee aanu dacweynay ee aanu maamulka u tagnay ee aanu nidhaha nala ka qabto foolxumada nala ka daayo dadka hoosa loo eego waa nala caburiyey. caburin baa nala ku hayaa. cagajugleyn baa nala ku hayaa. ina muraadoo nala ku cabsinayaa nala ku hayaa. waxaanu codsananaa madaxweynaha sharafta leh ee aanu codkayaga aanu siinay waxaanu ka codsanaynaa haadhe inuu naga qabto dadka. waxaanu ka soo qaxnay kiilka shanaad. kiilka shanaad sooliyo saraan ceeri gaabo ilaa iyo laascidi waxaan noo ku joojargaraynayaa oo noo ku qasbayaa inaanu nahay xaafad ka mid ah Sheikh Bashiir oo la yidhaahdo 14aad. ma nihin meelu nahay ma nihin ma nihin. waxaanu leenahay ma nihin ma nihin. anagu xaafad ma nihin. waxaanu nahay barakacayaal. waxaanu doonaynaa in wax lanoo qabto lana dejo. dowladda hoose shaqo naguma laha. waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose oo nale xafiiska barakacayaasha ma tegi kartaan oo nagu xidhxidhay nagu xidhxidhay. kaarka waa nagula qoraa marka nagula salaysa ayaa nagala jaraa. lacagtu waa nagala qaadaa marka kaarka la salaya nagala jaraa. halkaa waxaa nagu haasto maamul adag oo xun kan dadka islaamka ah ee barakacayaasha ee indhabiida ah u qoran midaan ahayn oo dheeri ah. dadka aad keentay meesha dad waa dad bahalaa u fiirso qababaan leh dadka wax ka qabo taa waxaa raacsan. dadka halkaa jooga waa loo hanjabaa qofkii siyaada hadal adiga waxaa loogu hanjabaa guddoomiyaha maxamed muraad. waxa weeye inaad u fiirsato ka qabata wax 14 xubnood oo ka mid a maamulkuna waxay nagu joojargaraynayaan oo saaka ku dadka ku wacyigelinayeen inaanu nahay xaafad Sheikh Bashiira. maanihin miyaynu nahay maya maanihin maanihin. maxamed siciid gaxnagu telefishinka caalamiga ee badda cas Burco.